daawadyaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya caalamka qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah rasaas laga maqlay xuduudka mandheere iyo maamulka mandheere oo sheegay inay soo gaareen ciidamo fara badan madaxweynaha galmudug oo la kulmay odayaasha xehaa alle iyo huursha abey axmed oo ololo cusub oo ka dhanaa dacwadda badda soomaaliya kenya ay la bilowday shirkado la ogaaday inay hub ka dhoofiyeen soomaaliya مامول كبوساسو شعب كوت المامين دولد فدر على قارهان مدحين فرماجير يدلو سالي حسن على غير بلما يوقع دين ايو بحين حل تليا بوساسو شاقين دولد فدر على كي سمحبه بانين مامول كبوينت لان تدبو قدو بولغو سو ساري شركي سامليه سياسة دا سوماليا اي نيروبي كرداعي حل بانك تسن بالمان كنفور قلبه ورك سو ساري دوقين مراكن كي كود لين دد شعبا محاكالو داون دون تان ایتوبیا و گانتکو hub badan oo dalkeeda la geliyey qodobadaasio qodobo kale ayaa daawan doontaan inuu ku bilaabmaya rasaas <muchos> ayaa laga maqlay xuduudka mandheera iyadoo maamulka mandheera ay arrintan ka hadleen barasaabka mandheera cali roobe ayaa shaaca ka qaaday in xaalada mandheera aysan weli degneyn islamarkaana uu marwalba qarxi karo dagaal u dhexeeya ciidamada jubbaland eye kuwa dowlada soomaaliya cali roobe oo qoraal soo dhigay twitter-ka ayaa waxauu sheegay in ciidanka jubbaland ay isku aruursanayaan gudaha magaalada wuxuu sidoo kale sheegay in rasaas <muchos> laga maqlay xuduudda iyadoo la rumeysan yaha in rasaasta ay rideen ciidamada jubbaland ee xuduudka ku sugan ee daacada u ah cabdirashiid janan iyo maamulka jubbaland caliroobe wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka magaalada ay sheegeen in laba baabuuro xamuulah sida ciidamada jannan ay u jahaysteen mandheera ayagoo soo maraya waddada p nine a tirtin rood layihaahdo arrintan waxa imaaneysaa iyadoo dowladaha soomaaliya iyo kenya ay isku dayaan inay xal u heelaan xiisada xuduudda waxaana la filayaa in madaxweyne farmaajo uu booqdo dalka kenya xuduudda ayaa waxaa labadii maarso ka dhacay dagaal dhexmaray ciidamada dowladda ee kuwa jaran waxaana ku dhintay shan qof oo dhinacyada dagaalamaya iyadoo shan iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaas wuxuu horseeday in dowlada kenya ay ciidamada soomaaliya ku eedeysay inay kusoo xadgudbeen madax balaanadeeda halka soomaaliya ay sheegtay in ciidanka kenya ay ka qayb galeen dagaalka oo ay madaafiic ku garaaceen beled xaabo arintan waxay sii hurtay markii ciidamadaasaysohora dhowaan ay eed markii horer soo baxayay tilmaamayeen in cabdirashiid janan uu ka baxay mandheera uuna gaaray magaalada kismaayo balse ciidamada daacadu a cabdirashiid ayaa weli ku sugan xuduudka ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee haram cadiyo danab ayaa iyana ku sugan qeybo ka mid ah xuduudka kenya waxaana taasi ay keentay in labada ciidan ay aada isugu dhawaadaan mar walbana rasaas la filan karo arintaas waxay cabsi xooggan gelisay shacabka mandheero oo walwal badan ka qaba in ay saameyn arrintaas ku yeelato barasaabka magaalada ayaana hadda waxuu ka degayaa in arintani saameyn ay sii yeelato shacabka ayuuna ugu baaqayn feyjignaan badani ay muujiyaan geesta kalena kenya waxay biloawday ololo cusub oo ka dhanaac dacwadda badda kenya ayaa weydiisatay ra-isul wasaaraha etoobiya inuu ku qanxiyo madaxweynaha soomaaliya in kiiska badda lagu wada xaliyo meel ka baxsan i c j sidaay wararku sheegayaan qorshaaas waxaa abey axmed hordhigay fred matengo wasiirka arrimaha gudaha oo ay kulmeen matengo wakiilka ahuura kenyaata aya abey kala xaajooday xalinta xiisada xuduudka ee muqdishoyi nairobi irabdulmaasideed ayaa xaqiijiyay in wadaxaajoodka lagu soo qaaday dacwadda badda ee dhegeysigeeda ay maxkamadda cadaalada dib u bilaabeysa bisha juun ee sanadka laaatanlaaatanka waxaan kaloo isla soo qaadnay muranka badda uu huru wuxuu doonayaa in abe u ku qanciyo soomaaliya in kiiska uu ku soo celiya maxkamadda ayuu taleefonka ugu sheegay qof aad ugu dhow mateenga warbaahinta kenya ayaa dhowr jeer isku dayday in kiiska lagu dhammeeyo miiska dushiisa iyadoo adeegsanaysa midooda afrika balse tallaabooyinkaas waxaa kasoo horjeistay dowlada federaalka sanadkii horewadahadala ee farmaajohii huura ka yeesheen qadiyadda badda ayaana mari dhalin madaxweyne farmaajo ayaa ku adkaystay inay ku qanacsan yahay in c j ay kiiska ku xugmin doonto si cadaalada xilli hore dheer jeer lagu digay dalabyo ka mid kenya dhagaysiga bisha juun ayaa la tilmaamay inuu yahay midkii ugu dambeeye islamarkaana kadib uusoo bixi doono xukunka dambeysta dacwadda badda taas oo labada xukuumad un mid ay ku qanci doonaan todoba <todabuqa> qodob waxaa laga soo saaray shirkii saamilyada siyaasada soomaaliya ee nairobi shir ay isugu yimaadeen saamiilyada siyaasada oo laogu hadlaya mustaqbalka siyaasadeedee da dalkii doorashooyinka dhacaya ayaa waxaa nairobi ku yeeshay xubno badan shirkan heerkii uray oo kulankii sadeaad waxaa ka qaybgalay madax kala duwan oo kasocotay golaha shacabka dhammaan dowla goleedyada gobolka banaadir xisbiyada iyo bulshada rayidka shirka waxyaabaha laga soo saaray waxaa ka mid ah xubnaha kasoo qaybgalay waxysi qoto dheer ah oo ay aragnimo ku dheanta ay ugu doodeenin la fagureen aaayagoos gurgalay goorshooyinka ku beegan dabyaaqada sanada labaaan labaatan iyo culeysyada baaxadda leh waxaa la xasuusiyey in muddoxileedka baarlamaanka tonaad ee ku eegtahay abaanio d december maalintaas oo sharci ay ku ateysantahay xiligii lama dhaafaanka ay tahay inay dhammaato doorashada xubnaha golaha shacabkii wakiilada xubnaha dowlada federaalka xubnaha shirku wuxuu si wada jira isugu raacin baarlamaanka iyo xukuumada federaalk ee haatan xilka ayna aan muddo kurdhin loo sameyn karin laguna sababeyn karin waqtiga gaaban ee harsan mudaxileedka xaalada amni damaystirka xeerka sharciga doorashooyinka qaranka e uu baarlamaanka gacanta ku hayayu khilaafka siyaasadeed haddaba shirka isagoo si weyn ugu baaraandegaya a ka imaan kara muddo kororsi loo sameeya baarlamaanka laanta fulinta ama labadaba waxay hoosta ka xariiqeen in laga maarmaanay tahay in la helo anaanka labaad ee suuragelinaya doorashooyinka qaranka heer federaal sidaa daraadeed waxaan soo jeedinayaa qodobadan in la qabto doorashada golayaasha qaranka ka anaanka ku saleysan doorashodadban oo ka taya saraysa doorashooyinkii hanaanka kuraasta golayaashu waxay ku astiisan yihiin nidaamka saami qaybsiga matalaada beelaha ee musharaxa golaha shacabka wuxuu imaanayaa magacaabista asxaabta rasmiga iyo musharaxa madaxa bannaan tirada codbixyaa ee kuraasta golaha shacabkana waxaa lagu qaadayaa illaa iyo boqol kow cod bixiyo yaraan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo aada u dheeraa shirka waxaa loogu baaqay in se dagaal loo qabto shirweyne ay kasoo qeyb galaan saamiilyada siyaasada sida xukuumadda federaalk dowlad gooleedeed iyo asxaabta siyaasadeed si loogu tashto doorashooyinka qaranka

taas waxay keentay buuq xoogan iyadoo dadkaay ku kale aragti duunaadeen waxaana maamulka puyuntland oo arrintaas ka jawaabayay ay xireen qaar ka mid ah shacabkii dowladda federaalk ka dalbaday lacagta puyuntland waxay xilligaas ka caruurtay in dowladda federaalk aysan wax lacaga ugu baahneyn oo iyada ay isku filan tahay balse shacabka boosaaso mar kale daafuurka ayey arrintaas ka sheegeen iyadoo shacabka ay baaqaas soo saarayaan haddana taliska qaybta booliska bari gaashaan la sarey xuseen cali maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka loogu baahan yahay in wax kasta ay dooneyso inay ka fuliso deegaanada puntland inay soo mariso madaxda puntland taliya wax uu sheegay in puntland ay jirto muddo labaatan iyo kowsana yna isku filan tahay sidaa daraaddeed aysan dowladda federaalka ka aqbalayn in luuqluuq ay wax soo marsiiso puntland iyo shacabkeeda waa inay isku tashadaan oo wax walba ayagu ayaa dhisanaya balse wixii dowladda federaalk ay bixinayso puntland ha soo mariso o luuqluuq hanaga daysa yirhi taliya xuseen hadalka taliyaha booliska gobolka bariga wax uu kusoo aadaya iyadoo xiisadan uy sii xoogeysatay maamulkana iyo shacabkababa ay arintaas tilmaameen shirkadana waxaa loo ogolaaday in hub ay u dhoofiyaan soomaaliya soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalal ku yaal qaaradda afrika oo shirkada australia loo ogolaaday inay hub u dhoofiyaan sida lagu daawacay wargeyska afka dheer ee dhe gardian ogolaanshiyaha uu qalinka lagu duugay sanadkii hore ayaa waxaa muuqanaysa inay haatan soo ifbaxday sida laga soo xigtay warbixinta jaraa-idka shirkadaha wadankaas ayaa keliya haysta ogolaanshiyo shan jeer ah balse waxaa loogu baahan yahay in markay udhoofiyaan hubka ay dib ugu soo laabtaan gudaha australia wadamada kale eeliiska ku jira waxaa ka mid ah libiya maali jamhuuriyadda bartamaha afrika iyo ديمقراطية وزارة الدفاع الاسترالية يعني بحصيل اقصادها. بديت دلالك اصوحاكا لو صنح على العلادات يحصلون دراسة وبطيء بركة بحل ده يمعلول ده وربحين تمايسن تمييزا نصابا لقين ما قاعدة الشركة ده اللي هو في صحي. انه يكامل عشان. هو in ay iibgeeyaan soomaaliya pawl ronalds o a madaxa filinta sefda childaran austrelia ayaa coddeer kusoo jeediyay in sididegaa loo joojiyo hubka loo dhowfinayo wadamada soomaaliya ee maali waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo shirkadaha hubka eaustrelia ayuu hadalkiisa ku daray isagoo ku waramay isla majaladanna u sheegay sidaas iyadoo ayo arrintaas degniin ugu soo saartay qaramada midoobehadana soomaaliya waxaa saaran xeyraad danka hubka taasoo dowlad walba ay ku dadaaleyso sidii ay usoo afjari laheyd shirkadaha hubka austareeliya waxaa lagu tilmaamay ku ugu macaasha qalabka militariga iyo hubka ay iibgeeyaan dalalka ay colaaduhu ka jiraan walow ay diideen eedeyntaas oo sharci darro ayay ku tilmaameen madaxweynaha galmudug wuxuu la kulmay odayaasha xeraale iyo hurshe madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaario qorqor ayaa wuxuu magaalada dhuusmareeb kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada xeraale iyo hurshe madaxweyne qorqor ayaa odayaasha xeraal iyo hurshe ka dhegeystay warbixin la xiiirta sidau u dhaqan galay heshiiskii nabadeed ee kole hore uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha soomaaliya madaxweyne qorqor ayaa odayaasha xeraal iyo hurshe ka dhageystay warbixin la xiiirto siduu u dhaqangalay heshiiskii nabadeed ee kole hore oo uu dhex dhigay ra-yisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheere madaxweynaha galmudug ee uu ku guda jira nabadeynta deegaanada galmudug iyo sidii xal waara loogu gaari laha looguna wada noonaan lahaa nabaddii iskaasha horumarle ayaa lagu yiray qoraal kasoo baxay madaxtooyada galmuduga xasan cali kheyre ra-isul wasaaraha soomaaliya ayaa sanadkii hore heshiis nabadeed kala dhex dhigay odayaasha dhaqanka ee xelaaliyio hursho kadib muddo saddex sanoah ay u dhexaysay colaada ay dad badani ku waaxyeeloobeen colaadaas xildhibaano katirsan koonfur galbeedna waxaay maraykan ku eedeeyeen inaysan taxadir jirin marka ay duqeymaha geysanayaan xildhibaan maad cabdi dhowre waxa uu ka hadlay weerarkii dhinac xerka ee ka dhacay gobolka shabeelada hoose laguna laayay rakaab la socday gaari caasi a uu ku safreeyey waddadii xihiirisa janaal yaafgooye xildhibaan maad cabdi dhoore oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed waxauu sheegay in duqeyntaasi ay ku dhacday tuulada winji lagu laayay dad rakaab ah oo gaari beel la socday gaari minnibasa oo kasoo baxay magaalada janaale kuna socday magaalada afgooya oo ay saarnaayeen dad rakaaba oo noocyo badanoouu ku jiro wiilyar oo saqiir oo saddexi toban sano jir oo cabdifatax farxaan layihaahdo ayaa gaarigaas markuu maraya tuulada winji waxaa ku dhacay madfaac yiri xildhibaanka isagoo adalkiisiwat wuxuu yidhi marka hore aad baa loola yaaba meesha waxay ka yimaadeen in sidu wax uu ahaa laakiin isla markiiba waxaa sheegtay qolyihii maraykanka inay meesha dad argixisaha ku dileen oo ay ku laayeen laakiin sida saxdaha gaarigaas wuxuu ahaa gaari dad shacaba ay lahaayeen oo ninkii lahaa gaarigu wato afgooy io janaal uu ka shaqeynaya kuna dhintay meeshaas su-aal hayaed khasaaraha ka dhashay duqeyntaas laweydiiya waxuu sheegay in duqeynta kadib ay baabayeen rakaabkii gaariga saarnaay o adagtaha in la helo cid sheegi karta tirada rasmiga ee goobtaas ku dhimatay waxuu ku garaabay inay dhici karto waxyaela shacabka kasoo gaarta weerarada ka dhanka al-shabaab hase haatee waxyeelada shacabka loo geysanayo gobolka shabellada hoose ay noqotay mid joogtaa siduu yidhi sidoo kale waxau taliska ciidamada maraykanka ee qaarada africa africom uu ku eedeeyey inaanay ka fiirsan kolka ay howlgallada ceynkana ay gobolkaas ka fulinayaan waan ognahay waanu ku kalsoonahay meela ay argixisadii shacabka isaga dhex jiraan dhib waa uu dhici karaa laakiin dhibka shabeellada hoose wuxuu noqday mid joogto kuwaa shacabka mar kastooo loo laabto noqdana oo taxadar uusan jirin markay duqeynta geysanayaan ciidamada maraykanka yirhi waxaasisoo taraya waxyaelada dadka rayidka ay kasoo gaaraysa duqeymaha maraykanka sannadan oo maraykanku ka geysanayo koonfurta iyo bartamaha dalka ugu dambeyntiina saraakiisha sirdoonka ethoobiya waxay sheegeen una sheegeen warbaahinta dowladda ethoobiya inay qabteen konteyner uu ka buux hub sharci dara oo lasoo marsiiyay dhinaca dekada jabuuti saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen inay umeysan yihiin hubkan laga soo dhoofiyay dhinaca turkiga islamarkaana ay ethoobiya soo geliyeen kooxa caalami oo ka ganacsada hubka sharci darada sida laga soo xigtay warbaahinta hubkan waxaa ku jira siddeed iyo toban kun oo bistooladood waxaana qiimihiisa lagu qiyaasay saddex iyo toban milyan oo doolar saraakiishu waxay ka dhawaajeen inay qabteen labaatan iyo afar qof oo lagu shakisanyaha hubka laba ka mid ah dadkaas waxa u dhasheen suudaan guudahaan daawadyaalan